shacabka ah magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka iskaashiga maamul goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada kismaayo wariyahaana maryam Hussein Jibriil ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka reer Muqdisho. Shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho 17 ilaa 18 Sebtembar ee sanadkan ayaa looga wada tashan doonaa dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaala golaha amniga qaran. Qodobada looga hadli doono shirka waxaa ka mid ah arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay iyo ka shaqaynta arrimaha horumarinta dhaqaalaha si dalka loo gaarsiiyo isku filnaansho iyo horumar waara. Sidoo kale waxaa shirkaasi looga arrinsan doonaa arrimo muhiim u ah hannaanka dowladnimada Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasha. Qodobadan ayaa ah kuwa fulintooda iyo hirgelintooda ay u baahan tahay wadajir iyo wada shaqayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xal ay u hesho arrimaha masiiriga ah ee dalka ay tahay mid u taala Soomaalida. Dhanka kale, shir ay madaxda maamul goboleedyada dalka ay isugu tageen magaalada Kismaayo ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba ay xiriirka u jareen dowladda dhexe. Haddaba shacabka reer Muqdisho sidee u arkaan go'aankan ka soo yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka? Waxaase muhiim ah nimanka maamul goboleedyada inay khaldan yihiin oo ay khalad ku heshiiyeen dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waa arkaan. Laakiin shirka kadib cidii u sheegi lahayd ama ku khasbi lahayd inay qaataan wixii ka soo baxa shirka, waxyaabaha ay ku gurgurtamayaanna ay ka tanasulaan cidii u sheegi lahayd ma jirto. Waxaa la filayaa shir kasta oo ay yimaadaan intooda la raaco si bareesharka iyo dhibta loo yareeyo. Waa niman fahmay qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay iyo oo aan iyagu stylekooda waxaan ahayn aan u hoggaansamayn. Waxaan u arkaa inaysan ahayn wax fiican khilaaf wakiilna ragaadiyo halkaana keenay Soomaaliya sidii dagaalkii looga soo noqday 77 ilaa hadda khilaaf baa lagu jiraa. Waxaa la gaaray marka khilaafka inaan ka leexanno oo aan isfahamno inay fiican tahay. Maamul goboleedyada xaq bay u leeyihiin inay wada hadlaan, inay shiraan, inay isku yimaadaan, balse waxaa fiican inay dhinaca positive-ka u fakiraan oo horumarka dalka, iskaashiga dalka sidii gacan la isku qabsan lahaa ayaga federaalka si u kala shaqeyn u shaqeyn lahaayeen. Taa inay ku mataqaanaa ka doodaan baa fiican, laakiin ma fiicna mar walba in khilaaf la abuuro. Khilaafku ragaadin buu leeyahay, horumar la'aan buu leeyahay, shacabka inuu ku dhibaatoodu leeyahay. dowladnimadii aan rabnay oo nagsanaynayna ma gaarayno haddii aan mar walba khilaaf ka shaqeyno. Alxamdulilahi talaamulilahi isma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salallahu calayhi wasalam. Waxaan u arkaa qalad maamul goboleedyadu waxay ku qaldan yihiin wixii dhibaato oo dhaca inay la tashadaan, markay u tashadaan inay dowladda dhexe la tashadaan weeye, waa inay wixii dhibaato ay arkaan oo dadnuhu u arkaan inay dowladda soo gaarsiiyaan halka sanad ka dhalileena. Maxaa yeelay iyagaba gobollaha hoos jooga hadday dowladda dhexe diidaan iyana gobollada diidaya, dadka ay hoos joogaan oo ay xukumaanba iyana ku tafaraaqayo wixii ku sameynaya dowladda federaalka ah iyana waa lagu sameynaya. Marka waxa weeyaan inay dowladda taageeraan oo aan ajnabi kala dalban, dad kaloo gacmad kale dalban, wixii tabanayaan inay dowladda kala tashadaan u yimaadaan oo dacwad maan ku qabnaa. Waxaan is leeyahay khilaafka uu bucdiisa iyo meeshu ka soo burqanaya waxa weeyaan dokumentiga lagu shaqeeyo ee dalka Soomaaliya dastuurka ah ayaa wuxuu yahay qabyo. Waxa weeyaan balo walbana awood busina saddex awoodood baa ku qoran. Mid waxa weeyaan dowladda federaalka awood buu u qeexayaa, dowladda maaragtay dowlad goboleedkana awood buu siinayaa, dowladaha hoosena awood buu siinayaa. Saddexda awoodood badanaaba dowladaha hoose waa ka aamusan yihiin, laakiin labada tan kale yaa maalin walba buuq ka tagay. Waxaan buuq uga tagaya hooyo dastuurkii baan caddayn wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Labada waa jirta, dowladda federaalku awooda waa leedahay, weliba awoodaha ee dastuurka ku qoran waxaad arkaysaa intaa afar qodob bay gaar u leeyihiin, laakiin isna waxaa lagu lifaaqayaa waxay la tashanayaan maamul goboleedyada. Waxaad moodaa dastuurku inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee jirta maaragtay ee isqabadka tan keenaysa. Maryam Xuseen Jibriil, Soomaa News TV, magaalada Muqdisho.